صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لما شعبي في سمان لاند بارك السلام يا يسحافظه. نحر كيا نتقني موسى رنتي هذا بالبلاري. مشان كيا نتقني السيد هذا حسبي. يسيد هذا قدومي وتقني وحوها. أخيما قرن ويقول رئيس صار انت دور الشضو. دقبحياشة يباش عالمكو. waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliland ka taakuleeyaan arrimaha doorashada iyo arrimaha kaleba wixii looga baahnaa arrinta doorashadana ay xaqooda diyaar ka yihiin waxaan jecel yihiin in doorashada aynu qabano doorashooyinka waqtigii loogu talagalay dhameystirana qabiyooyinka wixii nagu harsan oo ay ugu horeyso guddiga doorashooyinka qaranka waa ku xiran tahay hawshii diiwaangelintu inay bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan asalka warqabtaana goluhu wakiiladu wuxuu iclaamiyay fadhi aan caadi ahayn lagu ansixin doono insha Allah bari waa fasax sida lay sheegay laakiin hadda waxay noqon doontaa in la ansixiyo hadii ay ka dhigo arinta qabiyo tirka xeerka diiwaangelinta waa la tahay waqtiga ugu horeeya ee suurtagal ah inuu ka ansixin doono labada golaha waxaan mar labaad shacabiga u xaqiijinayaa uun in beesha caalamku diyaar u tahay hawsha doorashada ee gacan buuxda inaga siiso diyaarisayna wixii iyaga ku xidhnaa inaga sugeysan in doorashada qabanno waqtigoodii inagana inaga sugeeyay waajibaadka wixii nagu xidhan inaan dhammaystiro saa uu sheegayna waxaan la kulannay dhammaan dhaqbixiyaasha intii arrintan khuseysay iyo safiirro ugu dambeeyay ka Ingiriiska magaalada waddanka Ethiopia waxaan ku tilmaami karaa oo safarkaasi inuu ahaa safar guuleed oo muujinaya Soomaaliland inay arrimaha qarankeeda ka midaysan tahay tartanku ka dhexeeya laakiin waxay ka midaysan tahay arrimaha qaranka Soomaaliland intaasaan kaga bixi lahaa waxay la tahay saxaafadda kulli arrimaha maqnaayo eedaha soo sheegaysa inuu waa ka maqnaa markii la soo jeediyey waxaan kaloo saxaafadda ka maqlayay ugu yaraan saddex jeer madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiru inay kula shireen guriga madaxweyne ku-xigeenka waxaas leeyahay eedaha la soo jeediyey kastoo ka maqnaa waxaa lagu soo sameeyey halkaas baa lagu soo warshadeeyey eeda goluhu leeyahayna maaha xildhibaanada hadlay aad sheegayso tiriba muxaafid iyo kuwa u jawaabayba waa mudanayaasha idin golaha wakiilada aniga oday u ah golahana aniga oday ka ah golaha dhexdiisa wixii yaalla ayaa isaga khuseeya gudihiisu kaga wada hadli doonaa hadii ilaahay ka dhigo labada goleena waxay leeyihiin procedure ay isugu gudbiyaan arrimaha xeerarka procedurekaasun baana la raacayaa waxa dhibaato dhex yaalla labada goleena ma jiro gudoomiye salaabaana intaana bixin kuli waan is aragnay waxaanu ku wada shaqayn doonaa ama procedureka labada gola u dhexeeya waxaa ku kalsoonaataan golaha wakiilada wax dhib u dhex yaalla ma jiro mana qaybsana eedaha la sheegayaana waxaan qabaa eedo meel kale ka yimi oo lagu soo sameeyey inay yihiin golahuna wixii gudihiisa isaga hagaajisanaya waanu dhammaysanaya ordaxda xilka qaadistu haday dadan sharciga soo marto waa arrin iska caadi ah waxaan oran lahaa qof kasta sharciga ka sarreeya ama aniga noqdo ama mid kale ha noqdo marka waxay la tahay haddii dee timaado oo dariiq saxa soo marto waxay la tahay dariiqeeda la marin doonaa ay igu tubin durbaanada iyo daasadaha maran Cali Khaliif galay labanaa kulmiintan isaba joognay maanu arag waan reer Soomaaliland oo haddii loola kulmayo waa lala kulmi karaa laakiin anagu
لماذا سأقول من هذا المشروع شيء وحنا نقول من السفارة الدولة الإنجليزية كان غير سيء. سؤال من سؤال. أمينجي سؤال مع أفتح الصباح إن شاء الله وجزء منه واحد شيء تينا حد على سحنده أنا حركة أما اللي ما يندونه فلوطها كفران. حركة ما كورن.